arin aad u xanuun badan madaxweyne heystan adigii kugu socota ayaa la dhahay ee maxaa ka jiro arinkaas wax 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 jira ma aha waa been warkaasi waxba kama jiraan isadkaynta dhaaf madaxweyne oo qiro heystan adigii kugu socota qoftaadii hore fiska dhaawac iyo mushkilo weyn way ku gaarsiisay sax haa dhibaa dhacay mushkila ay gaartay laakiin ilaahay dartiis waan cafiyey cafis cafiskum wuxuu yahay maad qori u qaadatid fiska oo wuxuu ku soo ceshatid soomaaliya bay ku soo gudubtay markii qorga tan shaqaadna isxabadeyntay markii waxaanoo kale yimaadaan dadaa diinka daadan jiray dadaa muxuu ahay la daqarayn jiray maanta ma ayan dhalay wiil wiil dhalay oo cabdigood la dhaho ayaa arrinkaas keli rabo ayaa la dhahay madaxweyne oo adigana ku difaaci rabo sidee u aragtaa wiilkaas wiilkaas wuxuu mudan yahay inaan ammaano inaan dhiirri gelinno inaan u abaalgudno mudan yahay ma awoodi kartaan miya oo ma yeeli kartaan miya xabad cusub oo fiska ka shidan inaad keentaan waana yeeli karnaa waa samayn karnaa waa keeni karnaa waana garanaynaa sida loo keeno laakiin dhibkaas iyo daadiskaas dhan miyaan hilmamnaa maxaanse awoodnaa hadda ma igloobi karno dabcan wixiina gaaray dhaawaciina gaaray dhibaatadiina gaartay laakiin hal midaan kari karnaa oo awooddeeda ilaahay na siiyey inaan cafinaan kari karnaa inaan cafinno si fiican u dhegayso waad maqashay sax marka ugu dambayn goormay xabad shidan oo cusub adigoo ka wadatid la arki doonaa marka taasna haddii alla yidhaahdo waad arkin doontaan waqti gaaban un baa naga xiga haddii alla yidhaahdo intaas